een waxaan magrafo ku soo dhaweyn lahaa gudoomiyaha hore jaaliyadda Soomaaliyeed mudane Cabdi Cumar. een dhan kalena waa maaragtay la taliyaha xagga wasaaradda faafinta arrimaha dibadda gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. soo dhowow taatilkaaga ma iloobin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مركو رولا ليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون رنتي waxaa dhacday masiibo qaran oo nagu dhacday kulligeen kuma dhicin kuwa Soomaaliya jooga kaliya kuma dhicin kuwa Muqdisho jooga kaliya waxay nagu dhacday kulligeen runtii waxaa loo bixiyay masiibo qaran waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka waxaa ku dhawaaqay xukuumadda Soomaaliya waxaa ku dhawaaqay shacabka Soomaaliyeed kulligeen waxaan u qaadanay inay tahay masiibo qaran oo nagu wada dhacday dhammaanteen masiibada qaran marka koowaad anoo ku hadlayo magaciina iyo magaca dhammaan wadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK khaasatan magaalada London waanu ka tacsiyeynaynaa waxaanu u tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee dadkooda ku waayay meeshaas wiilkii hooyadii ku waayay aabihii wiilkiisa ku waayay hooyadii wiilkeed iyo gabadheeda ku waashay ku waysay dhiki xaaskiisa caruurtiisa ku waayay intaba runtii waanu ugu tacsiyeynaynaa annagoo la tiiraanyaysan lana qaybsanayno lana wadaagayno inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun annagoo la wadaagayna xanuunka la danqanayno og meesha ay naga taabanayso la ooyneyno waxaan leenahay dhibaatada idinku dhicin keligiin waxay ku dhacday dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idinla qabo qof kastoo Soomaaliya oo adduunka dacalkiisa joogo intaa ku qanaca gacanka xaq darnaa dishay iyagana waxaan leenahay ilaahaygii macbuudka ahaa casiiska ahaa qafuurraxiimka ahaa eena uguntay kulligood jannatu farduusa ka waraabi waxaanu leenahay kuwa dhaawaca ee jiifo maanta sariiraha ee dhaawacoodu halista yahay ee nolol iyo geeri u dhaxeeyo iyo kuwa iyagana sidoo kale runtii la xanuunsanayo ee ag joogo waxaanu leenahay marka hore ilaahay gina qalqay eena uuntay ee cirkan iyo dhulkan uumay ee annagana uumay ilaahay caafimaad buu xaasiya kuwaasna intaa kadib walaalayaal waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh eed xafladdan uga soo qayb gasheen kulligiin eed caawa isugu timideen eed ugu istaagteen dadkiina ee aad jeceshihiin inaad xanuunka la qaybsataan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa waana lagu yaqaanaa reer London iyo reer UK inuu istaagaan intaa waxaa ii weheliyo xafladantada waxaa runtii soo qaban qaabiyey oo aanan har iyo habeen seexanin oo baryahaan oo dhan taagnaa number one cabdulxafiid waxa kale oo runtii aanan seexan oo qabanqaabadeeda qaybta ugu weyne ugu ballaaran ka qaatay maryan jacayl oo iyadana halkan fadhiso oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo aniga runtii saddexdeenna ayaa arrintaa u istaagnay xafladdaana soo qaban qaabinay iyo intii nala kaalmaysay oo nala garab istaagtay waxaanu marka ugu talagalnay laba waxyaabood kow marka koowaad inaan isku soo baxno oon dareenkeenna muujino dadnimo oon la wadaagno xanuunka dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan labo Soomaalidu waxay tiraahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro dadkeenni maanta waa dhibaataysan yihiin kuwii dhintay allah u naxariista waaba dhinteenbo laakiin waxaa dhibaatada ugu badan waxay ka jirtaa maanta magaalada muqdisho ood ogtihiin oo isbitaaladii daawooyinka ay ka dhammaadeen
دقاتيرتي اي دالين دكتور شقي افر يلا ما تنسى ماكو كسري كرا وشقين كرا وانت سومال مو تاقنا اي دالين اسبيتالدي بو سمين سريري بو سمين مالك الاستاغل لا ياي دكاس مخي او باهي وانو غران كرا وخي او باهي دقالي او باهي غرمدي او باهي ولا ليالو وحنا دي كودسنيا ان انن شيل ان هلي كرن اينا كاكرن كوبي ان هلي كرن عاو ان انن ددكا كاكرن ان غرب استاغنو waxaanu markaa go'aaminay oo nu soo garanay hadaa nala qaataan idin kara in halkan aan ka aasaasno guddi qaran oo aruriyo dhaqaale soo aruriyo oo halkan caawa ka bilaabo hawshaasna iyaga aanu ku aamino oo u deyno guddigaas waxay aniga ila tahay shakhsiyan inaan u dhaafno inayna horboodaan ay hormuud ka noqdaan oo ayagu hoggaamiyaan hooyooyinka Soomaaliyeed mahayelay hanuunka ugu badan wuxuu ku dhacay hooyada Soomaaliwa ah wad arkaysan halkan waxa jooga rag iyo dumar dumar ka badan waxa badiyay way naga qalbi jilcayeen naxariista hooyada ku jirto sida darteed inaan iyaga inagu daba istaagno aniga nimaan ho waxaan ku balan qaadaya inaan iyaga daba istaago ayagana hor ka ciyaar balan ma ku qaadaya aruurinta lacagta adin kana waa idin ka codsanay ana la qaataan waa qod labadaas qodob ayaan ugu tala galay ma nagu raacdeen labada qodob maashaallah waa ma santihiin labadaas qodob aan ugu tala galay gudigana inshaallah gabdha ayaan u deeyneyna inay iyagu iska soo magacaabaan cida u mateleyso hawshaas anagu cidna uma soo doorin iyagu ha iska soo doortaano cidii isleeyeen hawshaas way idin hoggaaminaysa inta barnaamijku socodana hanoo soo gudbiyaano si aan ugu sheegno dadka aan ugu dhawaaqno odayaasha dhalinyarada waxay idin kulligiina waxa laga rabaa inaad ka wada qayb qaataan waa idin ku dheereeyay walaalayaal raali ahaada inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay noo naxariisto aanan midowno Soomaaliya hanbidowdo ha israacdo war dadkana kala qoqodayo kala kaxeynayo qaaradana kala gelinayo aan iska cilno Soomaaliye aanu istaagno midnimadeena iyo Soomaalinimadeena aanu istaagno cidii aan isleenahay maanta dalka iyo dadka horumarkiisa lugeeyay ku tahay aan ka horrimaado kulligeen Soomaali hadan joognaa dalkan joognaa aan midowno waana maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.